gifted and Safi. Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan. السلام عليكم كسر دوادة channel كيجو مقعد ونستيحو ضدكم حبوية قنين ناز أحمد and وحين هاي nutritionist. أنا كيجو حبو سابسين هاي عافماد أو دمبا ديت هاي عنتون نظافة ديت هاي beauty products. إن شاء الله if you're interested and channel كيجو سوبيرو subscribe كأي تابسودا ما أنتوا حنيدو بيا فيديو أنا توسيوصل الله بحنيو كعكع and كله بخمير كيو كعكع هو كله دوينهين مكا كعكع بنيدو بيا مانتا كعكع أو صليد لاستعمالنا فوركم لجرينيو and رمضان كا كوا فيديو يلا بعد ما كيس تحد أندو بيو and for رمضان كا because رمضان كا وحلو بهي عنت على شديبين مكا صليد وكله بمفيعنه مكا فيديو غاني دوبي وحبين كعكع بلا صليد الاستعمالي انه فوركم الجلينيو. ان شاء الله هذا الفيديو غني عجبي سي بليز لايك إيسارة لأن ان شاء الله داوشوا معاني. سؤالابتا وبهنان دونتين ماني توسيا حاجة نوحا هيا دقيق اما بر measurement كايو ingredients وحان ديكي دونا description box كا حاجة swerve butter دا واسنكر replacement او ديجا سكرت ديجا كعين او فيعان سكر عادي نوع استعمالي كرتين دا دونسين حاجة نسوق بانكو هيا حاجة نوع حويان عنا شاه اما evaporated milk اما اللي evaporate حاجة نوع حويان vanilla extract إيرو ملحنا وانكو تريدونا يو وحنا استعمالي دونا مانتا yeast اما وحا استعمالي كرتين baking powder yeast وانو كجعليها because overnight باندقا دا امي كدوني سنين تا استعماشينا baking powder واستعمالي كرتين حقا وحنا نتوسي علابتون بهنان دونو ويسكي spatula measurement cups يو حاسودن بس يو علابقا كله وانك إلوبي نالدي بان إلوبي يو سكرتي عادية يو ملا واحدي سو حاجة نوحا نسكو لاقيا ييستيجي مكا ييستيجا وحو باهي سكر to activate سكر بو باهي مكا سكر مانكو داري وانسكو يرلاقي بيو قوو بيو كرونا وما باهنا بيو رو استاني بو باهي دان باندقيا ما او إن يرفحو so دقيقة حاجة وان كبديليا بولكا because بولكا وين بقوم باهي هاي مركا waxaan bilaabay horta intaan isku laaqo ingredient ka qoyaanka waa ka xabad naala labana waa isticmaali kartiin xabad naala ama ukun baan isticmaalayaa in yaroo milix aan ku darayaa waxaan ku darayaa vanilla extracts measurement ka adana waxaan dhigi doonaa description box ka xagaaba ka arki doontiin waa kan caano shaahina waan ku darayaa caano shaaha for measurement ka inta uma u baahantiin in ka badan uma baahnin xagan waxa weeyaan butter ama subag aan ku biirinayaa iyo waxaana inta uma isku laaqi khalaas iyo dhan baan dhigi koleyba sokor waan ku biirin doonaa hadhow toolay waa kan yeastigeygi uu yar faxay 10 minutes baan dhan dhigay yeastigaan ku laaqayaa sokorta intii ku hartana waan ku darayaa sokor kalena aanad waan ku biirin doonaa qasab maaha bar anu waan ku biiriyaa sokor kale intaa baan isku laaqi so xagan waxaan ku biirinayaa daqiiqdii ama burkii and waxa weeyaan 3 kubayadood oo bur ah laakiin in yar baan ku biirinay horta nus baan ku daray inta baan isku laaqi inta kalena waan ku laaqi doonaa horta waxaan ku laaqi malaaqadan isticmaali laakiin hadhow toole kulliba gacmaha la geli doonaa وكان بركيج الصنبول صباحي وإن يرين توير قيان هذا وفي عنتهاي because yeast ما يستعملني
imika paperka baan ku duubayaa naqaskan ka xiri because waxaan doonaa intaan dhigo dhan ama overnight habeenkaasi xashi kartiin oo berito leba waxaan kartiin ba dubi kartiin ama 4 hours ba dhan dhigi kartiin so anigu overnight baan dhan dhigay imikana khalaas sabayada umaamal waxi markaana waan googoonay sidii caadiga square ama sax ama circle sidaa doontiin baa u googoon kartiin خلاص markaa googoysiin anigu imika fuurkan galin doonaa laakiin intaan fuurka galin waxaan dul dhigi doonaa parchment paper intuu igaga dhigin saxnigan fuurka uu galin doono ovenka laakiin markaa haddaad doontiin imika khalaas baa shiili kartiin haddaad saliidda isticmaalisiin adi kalena waxaa dhan uma dhigi kartiin for another 30 minute ama 45 minute baadana dhan loo dhigaa oo in yar baadana yar kici laakiin san buu soo baxay intaaba ii noqotay intaana maro maan dul dhigay oo haddana waxaan yar sugay 45 minute intuu haddana in yar haddana naqasku yar galo oo yar weynaado waa ka saas buu soo baxay way yar wala kaceen maasha allah markay sidaa yihiin aad bay u fiican yihiin because ovenka markaa gelisiin haddana way sii weynaanayaan bas waa kaas imikana waxaa marinaya caano dushiisa naalana waa marin kartiin saliid waa marin kartiin laakiin anu caanahan ka helaa because wuxuu ka yar dhigaa golden yar oo qurux badan buu siiyaa saliidu laakiin kakol way yar adkaysaa naaladuna waxaan nacay intaan khasaariyo naalo marka caanahu ma isticmaalaan yar intaan waan dul marin intaa baan khalaas furka gelin in baa aan xabasuud dul dhigay inna waxaan dul dhigi doonaa sankor innana caadi baan ka dhigi doonaa marka furka waxaa la gelinayaa 15 minute 15 minute saan bay usoo baxay maasha allah intuu kulul yahay intii kale xabasuudan dul dhigin waxaa marinayaa subag yar marin waxaana dul dhigay sankor intaas in yaroo sankora kuwa kalena xabasuudu maan ku dayn kulliba kuwa xabasuuda la dul dhigaa u dhadhamaya sidii kackaci caadiga because kackac badanka xabasuud baa la geliyaa laakiin kani kale beeniye wuu ka yar dhigayaa sankor oo macaan sidaa doontiin baa u cuni kartiin bas saas buu usoo baxay maasha allah intii kalena ovenkan gashay bas waa kaas وكاس حقا ما فيديو كل ما أنا أرجعنا أنت فيديو غني عجبي سي so far وحنا سامبوسة فور كله وحنا وبانجي وصلت في عمل استعمالية يو كعكع إن شاء الله future videos ideas that هيسين comment كأي دقة and أنا واني دو فيديونا مكا فيديو غدني عجبي سي again like أي سارة and أداكو سوبيري نولي channel كيغا subscribe غري وكاس إن شاء الله مع السلامة guys Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records, Ramadan Mubarak,